bilownay ikhtiyaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalka dhan Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaanka Tuuru-Tuuru ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaanka Bariire oo ka mid ah meelaha howlgallada xooggani ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay kaga xoreynayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaasi ayaa waxaa lagu dilay saraakiil iyo horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa howlgal ballaaran ay ka sameeyeen deegaanada Tuuru-Tuuru iyo Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. ciidamada ayaa waxaa u suurta gashay in howlgalkaasi ay ku dilaan horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, waxaana horjoogayaasha la dilay ka mid ah madaxii howlgallada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, madaxii tababarada ee gobolka Shabeellaha Hoose, madaxii maktabka dacwada ee deegaanka Tuuru-Tuuru iyo qaadiga guud ee maleeshiyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose. ciidamada ayaa waxaa u suurta galay in ay soo furtaan dad shacab ah oo maxaabiis ahaan ay ugu haysteen maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Tuuru-Tuuru ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bariirana waxaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab si aynu macluumaadyo uga ogaano howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. ayaa waxaa khadka taleefanka ee deegaanka Tuuru-Tuuru aan kula xiriirnay ururka 143aad guutada 14ka Oktoobar ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose Axmed Xasan Siyaad oo faahfaahin ka bixiyay howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. halkaas waxaa waaye aag Bariire dagaal baa ka dhacay. dagaalkaas ninka adiga ahay baa lagu baaqsaday. qorshayaasha aan talayna waxay ahday in dibnimantaas meesha ay ku jiraan ku baaqayno wayna noo suurta gashay inaan baaqayno. howlgalka goormuu dhacay tali? howlgalkaas wuxuu dhacay maanta oo tariikh 23/2/2022 ahay. niman hadda maleeshiyaadkaas 20 iyo 20 qofood miraasta ka dhimatay. laba amiirna way ku jirtay waqtigaas ayuuna dhacay. waa tahay howlgalkaasi waxaa inta nagu maqala la sheegayaa in lagu dilay saraakiilisa sare oo Al-Shabaab ah sida madaxii howlgallada ee Al-Shabaab ee Tuuru-Tuuru, madaxii tababarada, madaxii maktabka dacwada iyo qaadigii guud ee Tuuru. nimanka amiirada la dilay way jirtaa, waa sax. amiirada kaliya maaha waxaa dhintay. waxaa dhintay askartii maleeshiyaadka ahay ayaa ayagana sidoo kale ugu baaba meesha. haddee awalba adduunkan way ku cadaabnaayeen, adduunka waxay ku cadaabnaayeen oo dhibkaas habeen iyo maalin saasaa dhibaato u socotaa. haddee aakarena wuxuu yaalin waa dad adduunkana ku halaagsamay, adduun aakarena ku halaagsamay. haddee nimankaasu jidkay lahaayeena ayay mareen. qorshaha hadda Shabaabna hadda waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. waajibkoodii ayaana la mariyey. hadday weligoodna sidaasi ugu soconaysaa ilaa ay ka tooba keenaan ummadda Soomaaliyeed jidka ay ku hayaan ay ka daayaan, sidaasi ugu socon doontaa. howlgalkuna ma istaagayo, saaxa aan kula hadlayo, howlgalku waa socdaa. haddee weligoodna sidaan maartay dhibka ugu jiri doonaan, uguna baabiri doonaan jeedkana oo imeedkooda u tubna doono. waa tahay howlgalka wax saanada ama maleeshiyaad ah oo aad gacanta kusoo dhigteen ma jirtaa? ma rabo inaan wax badan idaacadaha ka sheego, ma rabo. nimankaas adowga dadka deegaanka oo wareysa kartaan. waxaa jiro wax badan oon idaacada lasoo bandhigin oo badan oo meedkooda uu jiray. maalintan dhabaatanka laga dilaa maalmo ka horeysaa jirto oo dad badan laga dilay, mar 6 jirto, mar 3 jirto, mar 4 jirto. haddee dad badan ayaa ka dhintay, waana lasoo bandhigan mahaane. dad badan baa maalin walba ka rinto. haddee sidaas bay maartay meedkooda mar walba jeedku u taban yahay. waajibkoodiyaana la mariyey oo waa xaqa u lahaayeen in ay sidaas mar walba ay ku dhacdo iyaga. dad maxaabiisa oo ay Shabaab qafaasheen oo ku xirnaa xabsiga magaaladaasi ayaa jiray, dadkaasi ma soo furateen oo madax banaani iyo xoriyad ma siiseen? xaqiiqatan meelo badan oo dad ay xireen waa jirtaa, waa la haddee ummaduna dabeed baadin wuxuu lagu haystaraa dhiwa xoriyadooda haystaan. qofkii oo dhubaadi lasku haystay waa xaqa annaga waxaa waajibkeenu yahay inaan ummadda Soomaali dhibka ka qaadno. haddee dadkaas dhibkuna waa laga qaatay waji beer laga soo xirana beertadii aaday, waji xoolada laga soo xirana xoolahaadii aaday. ilaa iyo imise qof oo shacab ayaad soo badbaadiseen? 12 anagu madax maana ka tirin, laakiin dad badan baa lasoo badbaadiyey. mar walbana waajibkana saarana waa inaan ummadda Soomaaliyeed badbaadino, dhiiggooda iyo xoolahooda u badbaadino. haddee waajibkeena inaan gudanay, sidaas baa maartay waajibkeena ku gudanay. sidaas waaye.
istaraatiijiyadii intee leeg ay u leedahay ciidanka xoogga dalka ee deegaanka Toro-Toro ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ahaa saldhigii ugu weynaa Shabaab? Toro-Toro sidaa ka warqabtay shalay cagta waa la mariyay, odayga kuma booska dar ahaa ka soo mariyay, waana ogtahay in ilaa 89 qof oo milaas ee miiska la dhigay. Sidoo kale hadda aagga bariisana waa la mid oo la mid yahay aagga ugu muhiimsan Shabaabka ay inay ku dhumaanaysaan suubayaan hadda mar walba jabay ay kala kulmaan. Sidaa ka warqabtay in doomihii la hor loo gubay ogtiin waxaa la milan jikan gali jireen in la saaran ogtiin oo maaragtay sida qashin ay annagana og yaalliin baad ogtiin hadda sidaas ay u soo doonta haddii la yiraahdo. Hadda xaaladda Toro-Toro iyo deegaanadii howlgalka aad ka samayseen ee aad la wareegteen waa sidee, bal dadka tafaasiil ka sii. Aad iyo aad u nabad qaban, dadku sidoodii ayay xaaladdu kusoo noqotay alxamdulilah. Dadkaas ilaahay bay u mahadcelinayaan, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u adeegay ayay u mahadcelinayaan. Si qurux badan ayayna deegaankooda uga shaqaysanayaan, dukaanadooda u gadanayaan, beerahooda u furanayaan. Xaqiiqatan halka aan kaal hadlayo hadda maanta waxaa baabuur laga raraa qudaara aad bay u qurux badnaan inaad aragtaan oo adigu aad duubtaan. Marka ugu fiicnaad uu qudaaro kasoo baxo deegaankan ay tahay waayo wixii nimankaa maleeshiyaadka ada sheegteen beerihii ayaa la tagi waayey. Maantana si qurux badan waxa baabuur ka shaqeynaya haddaad aragti maaragtahay aad bad joogsanaysaa. Marka ugu fiicnaad ay qudaarta dhulka timido waaye sanadkan waxaa keenaya dadkii dhibaatada lagu hayay ayaa dhibka laga qaaday beerahoodii tabcadeen si qurux badan nabadgeliy ayay maarata beerahooda kuna tabcadan baabuurtoodana ku rartaan. Dhibkii haayana waa dhay ilaahay mahadiisu waaye. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa u dadaalay, weligoona dadaalkanba u wadi doonaa. Wayna naga go-an tahay xoogga dalka Soomaaliyeed inta uu jiro inaanan mar dambe aysan maleeshiyaadka noocaana oo nabadiidka inaysan dibdab u dhicinin inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Aagga Toro-Toro markaa kasoo tagno iyo khasaaraha la gaarsiiyey saraakiisha iyo horjoogayaasha Shabaab dhanka iyo aaggan Bariire, maxaa macluumaadya ood ka haysaa khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo dhaqdhaqaaqyada halkaas ka socda? Sidaa u sheegay ilaa 20 rag gaaray ayaa isbuucan laga dilay karakow 20. Hadde aad bay u dhibaatoodeen raggaas. Dhibkii ugu wanaagsanay oo ugu fiicnay oo la gaarsiiyey waa la gaarsiiyey. Horena u sheegay waajibaadkii waxay xaqa u lahaayeen baa la marsiyey. Dadkii ummadda Soomaaliyeed dhibi jiray hadda dhibi maayaan maanta, weligoona siday u socon doontaa intay ka tooba keenayaan ay ummadda Soomaaliyeed ay mar soo dhiibayaan oo ay ka tooba keenayaan dhibka ay ummadda ku hayaan oo ay ka tooba keenayaan qaladka ay ku jiraan. Waa tahay shacabka iyo sida idinla shaqeeyeen ugu dambeyn ka hadal iyo baaqaad u direyso. Waa shacabka waa u mahadcelinayaa marka horeysa aad iyo aad u mahadcelinayaa. Waayo wax allaliba xogta kale la shacabka ummadda Soomaaliyeed waaye wayna nala shaqeeyeen si qurux badan ay nala shaqeeyeen. Shacabka ayaa nala shaqeeyo. Waxa ugu badan ee aan xogta ku helana waa shacabka wayna nala shaqeeyeen. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba cadowgan inaysan madaxa u lalaabin oo inaysu dhibin sida kuwa iyo nala jooga iyo kuwa kaleto oo la dirira ay ula diraraan oo sida ay xogta usoo gudeen afaraadkaas sii laba jibaaraan cadowgan wuu baaba'ayaa. Gacan tara waa ka sarayna inaysan dibdanba halkan deegaankan aysan mar dambe aysan ka shaqeynin. Haddana kama shaqeeyaan inta u dhown waa laga saaraya. Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa dhamme Axmed Xasan Siyaad oo ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalka xooggan ee ka dhanka Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellaha Hoose.